adiga ninkan waa banda banda halkan muxuu ka qabanaa waa la yaabanahay kan ma diyaariyahan ah ma igu aadi karta adiga wax kale ii sheeg haye adiga waxay kula tahay haddaan kuu gacan qaado inaad badbaadays baashaanaan isticmaala soo soco gacantaan ku dhigay warqad anigaas kale warqada awooda kaga haysta kaaligi qaaday soo arag no ugu dambeynta waan helay dragon warrior awooddiisana aniga xaq u leh haddaan akhrisanaya way ku dhamaatay waxuu kuma qorna waa maxay sidaani warqadda waxuu ku qornaa anigaa la baxay markan wax siraa kuma diri jira marka inta dhiman adiga ku taala iyo aan mi bilaaba inoo taciyaarta adiga lagama yaabo inaad aniga disho adiga hay shuluq ayaa tahay
waad ayana tahay aniga bandi shul qaymihi noocan wana khana gacantaaduna noocan yaa ku baray waa la bartay waana la gaaray shifu sikirada ku baray soomaa aniga tan yaa baray laakiinse aha sikirada waxa lii barba in aad ku soo abjaro هاي اخوان انت ما كجرن انت شبال سجيد ولا مزدير ابطال هاي لسدري دراغون وريا ايمن